gabdhihii waxay ku dhex qasmeen ama ay u qaybsameen qabaa'iladii ama xisbiyadii ama gurubyadii kala duwanaa ee baarlamaanka ka jiray. Last minute-kii ugu dambeyntii ayaan ku buraarugnay arrimaha kootada. Way jireen gabdho isku dayay in koota bill la sameeyo, laakiin ma ahayn tirada ugu badan ayaan dhihi karaa. Markii ugu dambeysay oo ahayd markii la keenay sharciga doorashooyinka, ayaan bilownay inaan ka hadalno in sharciga dhexdiisa lagu caddeeyo kuraasta dumarka. Ma suuragelin nasiib daro, laakiin waxaan sameynay qaraar ayaa jiray oo la sameeyey oo la yidhi kuraasta gabdhaha ay ku fadhiyaan in sidooda lagu xiro, sidoo kale saddexdii kursi oo qabiil leeyahay hal kursi in gabar laga dhigo. Waa tii lagaga tagay sharcigii doorashooyinka, waa tii loo gudbay madashii iyo in la sameeyo doorashooyin dadban. Aqabad markaas ay bilowatay oo ahayd doorashooyinka dadban markii laga hadlayay miiska wada tashiga la fadhiyey dowlad goboleedadii, Ibrahim Ministerkii, madaxweynihii jamhuuriyadda, dhammaan rag bay ahaayeen, ma jirin codka gabdhaha ama contribution gabdheed oo habraaca doorashada 2020 aan galnay, runtii ma jirin. Saas ay tahay kambeynkeenu uu sii socday, annagoo markaas ku doodaynay gabdhaha in kuraas la siiyo. Waa ilaahay mahadiisa in 120 la seefgareeyey oo 124-tii aan hore u joognay la sameeyey, maxaa la dhahaa, ay hoos u dhacday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay doorashadii ugu adkayd ebiday ahayd doorasho challenge badan ay ahayd, doorasho selection oo waxay ahayd dowlad goboleedada, iyo markaas aan ahayn doorasho aad u furan, xataa haddaan ka loobin gareyn lahayn qabaa'iladii iyo odayaashii dhaqanka, iyaga naftirkooda ma lahayn door cad. Go'aan waxaa ka gaarayay badankeed madaxweynaha dowlad goboleedada. Hadda marka challengeskaas muddada socday, waxaa kaloo jirtay caqabad ah annaga ka wasaarad ahaan dhinacaan ka socona. Waxaa jiray goodwill ambassadors gabdho oo loogu talagalay inay gabdhaha u ololeeyaan. Waxaa jiray xafiiska prime ministerka, dowlad goboleedadii, wasaaradahooda, bulshadii rayidka oo iyagana qayb ahaa. Kambeyn tiro badan ayaa socday, laakiin ma midaysnayn kambeyn oo hal jiha ahaayo xoogeena hal wadan ma ku soconin. Caqabad ayay ahayd. Caqabadaha kale waxay ahayd gabdhaha markaas u taagnaa kuraasta oo kuraasta rabay badankood waa laga wareejinayay kursiga kootada. For example, gabar oo potential oo reerkaas ka taagan oo kursigii rabto oo soo loo bingareysay oo siyaasadii aragti kale oo socoto waa laga xiraaya kursiga, kadib waxaa loo wareejinaya kursi kale oo markaas gabarba u taagnayn. Taasna waxay ahayd caqabad kale. Markay hadda gabdhaha soo baxeen oo maxaa lahaa doorashadii oo lasoo saaray gabdhihii, gabdha 120 ayaa lasoo saaray, waxaan kula talinayaa marka qaladaadkii aan sameynay oo ahaa inaan last minute-kii aan la soo shirtagnay kuraastii ha loo xiro, iyo inaysan ku dhicin hadda early ay kasii shaqeeyaan sida loo sameyn lahaa sharciga quota bill, inay kasii shaqeeyaan kadib hadhow iyadoo sharci la haysto doorashadii haddii la aadayaba saas lagu aado insha allah. Talooyinka kale waxay tahay markaad gabdhaha aan siinayo, runtii daraasaad waan akhriyay, wayna soo runtii dhammaysteen caqabadaha iyo dhibaatooyinka gabdhaha ay kala kulmaan doorashada. Sida ay sheegtay madaxweynaheena madaxweyne Fawzia, runtii inaad isku daysid ma ahan guusha keliya, inaad wixii adaa isku daysid inaad guuleysatid, inaad isku daysida runtii wax weyn ahaa. Sida ay noo sheegtay, waxa ugu muhiimsan oo maxaa la markaad kursi rabtid waa inaad dhiirinaatid. Haddaad dhiirin tahay ood kalsooni ku qabtid naftaada, sidoo kalena ajenda cad aad meesha ku fadhisid, markasta waad ku guuleysan kartaa. Caqabadaha kale oo jiro annaga always waxaan ka hadalna waa baarlamaanka oo keliya oo kootada iyo la sheegaba. Hay-adihii ka muhiimsanaa, maalin dhaweed baan arkayay sawir agaasimiyaashii guud oo ay la shireen prime ministerka. Haddana waxaan arkay iyagoo PS-ka xafiiska lala kulmiyey. Subxaanallah, waaba rag keliya. Waxaad u malaysaa in waddanka oo dhan population-ka aad fiirisid hal gabar oo aqoon le maa la waayo, 25 nin oo agaasimiyaal guud sheeganayo, wax laga xishoodo waa runtii, mana aha wax qurux badan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo capacity leh, anoo aaminsanahay gabdhaha mas-uuliyadda markii la yiraahdo, ragga way ka qaadis og yihiin. Runtii agaasimiyaashaas guud markii aan arkay sawirkaas, sawir wuxuu ahaa muhiim ah oo caddeynayo meesha aan taaganahay. Marka baarlamaanku un waqti inaan gelino ma ahan, laakiin waxaa waqti gelis mudan inaan ka fikirno dhammaan hay-adaha dowliga ah.
in maxaal dhaha la siiyo gabdhaha chance in la siiyo wasaaradihii ay joogaan safaaradihii ay joogaan dhammaan institution kasta oo dawladeed in gabdhaha door la siiyo runtii aaday muhiim u tahay xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka intaas dhan in laga shaqeeyo baarlamaanka hadda xogeyaha guud baarlamaanka xogeyaha guud xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimaha guud madaxtooyada dhammaantood waa rag way ahayd in hal koog xafiis uun gabar loo dhiibo waana aaminsannahay in gabdho badan oo capacitygaas lehna ay joogaan gabdhaha naftirkoodana inaan naftirkeena aan ku mashquulsanaano keliya baarlamaanka sax ma ahan waa inaan hay-adaha dawliga ah waxay noqonay haddaan ku mashquulno keliya baarlamaanka inteena siyaasiyiinta ah inaan ka hadlayno keliya waxa anaga rabno gabdho badan ayaa joogo oo rabo inay agaasimiyaal noqdaan oo rabo inay maxaa la dhahaa first secretary ay noqdaan oo capacitygi iyo aqoontiina leh oo u baahan in la garab istaago oo garab la siiyo marka waxaan rajaynayaa in gabdhaha civil society-ga naftirkooda hay-adahaas maxaa la dhahaa dawliga ah waqtiga la geliyo oo wasaaradaha dowladda kuwa ugu muhiimsan oo arrimaha bulshada in gabdho agaasimiyaal looga dhigo ayaan rajaynaya waxaa kale oo iyadana jirto degmooyinka inaan runtii hadda la bilaabo inaan u adhafasagala iyagana in la xoojiyo in lasoo galo golihii deegaanka in guddoomiyaal degmo la qaato guddoomiyaasha gobolka in loo baxo si gabdhaha ay markasta on board u noqdaan sababtoo ay tahay dowladdu waxay ku qurxoon tahay markii garbasaar iyo macawis laga dhex arko laakiin it's not right in maxaa la hal uniform dad wato ay meesha fadhiyaan runtii dowladnimada ayay bilaysaa in maxaa lahaa dad kala duwan ay meesha fadhiyaan boqolkiiba konton iyo ka badanna waa haween dalka dadka joogo marka populationka barkiisa oo waxbartay oo rabo contributionkooda waddanka inay geliyaan inay banaanka taagnaadaan saxmaan gabdhaha naftirkoodana waxaa laga rabaa kulamaa annaga aan rabno inaan jaalanjis badan inaan ka gudbo inaan dadaalno waayo waxyaabaha aan la kulmay waxay tahay shaqaalaha dowladda inta badan gabdhaha wasaaradaha iyo xafiisyada ka shaqeeyo sidii loogu talagalay shaqooyinka iskuma taxluuja inta fursadda heshay markay guursadaan ayna ugu daran tahay waxay ku mashquulayaan faamilo dab aan faamilka muhiim waayo laakiin waxaa lagaa rabaa time management inaa faamilkaaga ilmahaaga shaqadaada wixii inaa isku samayn kartid haddaan isku samayn karin inaa qof kale fursad siisid waayo intaasaan runtii dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan marka oo dardaarinkayga tahay gabdhaha hadda fursadda helay oo baarlamaanka noo fadhiyo nagu matalaayo in for now on hadda naigala joogto maxaa lahaa wasiir fawziya inay hadda inay ka shaqeeyaan maxaa lahaa sharciga cotobill sidoo kale inclusivity dhammaan hay-adaha dowladdana in waqti la geliyo waa mahadsantihiin.